kadib markii dhawaan raxmada alle ay ka dhiin deegaanada gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa kor u kacay iibka xoolaha nool deegaanka Dhadhaab iyo xiriyaha qaxootiga maadaama la soo maray abaarad daran xooluhuna ay dhigeysteen geela sidii hore ma xoogaago qurbacada 32 marbixii dawga geela lacag ma lahayn Soomaali geeli u kala gooshay in waa joogsaday sidii hore ma geela hadda intu roob ka dhacay xoogaa wuu fiicnaa geela lacag buu leeyahay abaartii geel hoos buu u dhacay hadda sawaalala iyo lacag buu leeyahay cirku maraya cirk walaalo beeca xoolaha wax badan baa isbedelay waxna dhulkay galeen waxna way kaceen haddaan ka hadlo xagga geela geela waagi hore abaartii hoos u galay hadda aan joognana waa qaali intaasoo farqood dhowr farqood way geelo qaar waa hilbo qaar waa dhadhaxad qaar waa mataana kuwa yarka muraadeysiga oo dhaqaal ah marka qaalinta dhaqaalka saddex jirka ilaa 30-35 meelaha sii maraysaa geela waaweyn oo hilbaha ah 70-80 qaar baaba 100 aba halkan waa suuqa xoolaha xerada dhagaxley waxaana ii muuqda xoolo ay ka mid yihiin geel iyo ari waana meel mashquul badan ariga suuqiisa walaalo wuu iska barakeysan yahay markaad soo gadayso waa iska qaali markuu gacantaada soo galana ma aragtaa wax aad kaaga daneynaya ma laha abaarti haddee wax abaarba joogo qofkii lahaana ka cararaya kii gadanna uu ma aragtaa una iskuba ridaynin inoo meel ku daajisan baa ilaahay baa isku mid maa hadda naafkaad gadato meelaad daajisata waadeeli oo ilaahay baa naxariis keenay ilaa sidii ma aragtaa la rabay ganacsiga maaha kolley abaar xun baan waan soo marnay haddana ilaahay wuu noo deeqay oo qabow baan haysanaa dhib ari wuu iska jiraa oo suuq xumo iyo maxay ahayd xoolihii intay caatoobeen wax la gadi karo iyo wax lagaasi garan karo midna aan lahayn waan haysanaa maalinba waa si maalinta horeeta oo hadda uu abaarta ay jirtay ariga beestatay eber buu ahaa wax wax rabay iyo neefkii la gadan lahaana xataa meel aan ku daajisanahay ma laha lalaha hadda laakiin wuu roon yahay kastoo waxoogaa dhaqaaqi buu keenay ganacsatada ayaa si faahfaahsan uga hadlay isbeddelka qiimaha xoolaha kadib markay dhargeen qurbacaas yaroo gaarkaad ee 20 faraqa la gaday barbixisa dhulkuu tegey asagii noocyo badan sii kale ah kaas ololaya intaasaa la gaday xoogaa hadda alxamdulillah xoolihii dhiig bay soo yara yeelanhayaan waa beecooda ugu yar kobcay inkastoo aynan cayilin oo xoolihii hadda maxay ahayd dhacaan fiican ay yeelanin haddana beecooda waxaad moodaa inuu wax ku yar darmay dadka rabitaankooda uu yar fiican yahay hadda kal dambeydkii ama abaartii markay ahayd neefka ari ugu shilis wuxuu ahaa 4,000 3,500 haddana 6,700 buu maraya cagaarka caleenta iyo guud ahaan baadka dunyada ayaa meel kasta ka muuqda waana mid indhaha u roon inkastoo la filayo weli roobab dheeraada maxamed baaruud xuseen wararkii STN Dhadhaab